جوسكي واكنا يا جوسكي واكنا ان شاء الله يا واك جوسكي ما شاء الله ستروبري هي اورنج هي واي معناها ستروبري اورنج هي كاروت هي اورنج هي ابل واي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhamaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin kusoo dhawaada umu maxamed jaanal waa idin kaga mahadcelinaa la socoshada ay la socotiin maasha allah dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa dadka horena waa umahadceliyaa insha allah maanta waxaan rabaa inaan sameeyo juus ama cabitaan ama tropical cocktail wixii nin walba wuxuu u yaqaan ya marka insha allah halin dhanaantaan iyo kan apple waaye apple orange carrot strawberry ya intaasaa isku dardaraa insha allah ya marka waa soo fiiqaa waa soo diyaarihaa insha allah kana waa soo jarjaray ya karootada waa soo jarjaray liintan intaan ku miiraa insha allah inta le lagu miiraa marka هذا تان كوشي زينا تان مكينة دان إن شاء الله يا أورنج يا أبل يا يو كاروت يو ستروبري وان إن شاء الله waa u jeedina maleha hadda ma sha Allah ma kasa sokoran ku dara insha Allah saddex qaado sokoran ku dara insha Allah ya saddex qaado lin tanan tanan ku dara jiidiin umalayha liintaasoo miiray waaye liin dhanaan lemon waaye okay bakeerigan biyahan ku darayaa bakeeri biya ah hadda insha allah waa shiidayaa kana ya waa soo shiiday waxaan sameynaynaa marka waa fiirihiina intaa ku shubeynaa haddii ilaahiya dalladaana ku shubeynaa waa kana ya waa kana ujeedina ma sha allah rasiin waaye haddaa rabtid biya ku darsahe ya biyara ku darsahe haddaa rabtid ninki rabana saanuu ku cabaa waa kaasa insha allah maasha allah saddex bakeeriyo naqday hal koob leen ku dar waa arkayseen marka ninki rabana biyo ku darsaha haddaa jeclaateen like saara haddaa kaleetana commenti kasoo qeyb gala maxaan rabaa inaa update idin siiyo ama aan idinka dabageeyo wararka ka jira UK oo coronaviruska ku saabsan insha allah cudurkii woo batay maxay ahaytoy xadkuu ka baxay dhimashadiisa iyo wixiisa iyo dhaawaciisa iyo infectionkiisa aaday u kacsan yihiin insha allah ilaahay ma nagu sallido
marka waxaa jirto in oo wa ogtihiin wixii oo dhan waa xirxiran yihiin, meelihii oo dhan waa xirxiran yihiin, meelihii oo dhan waa xirxiran yihiin. Hadda waxaa jirto cirbadihiina ayagana waa socdaan ilaa iyo hadda half 1.5 million camal lagu duray, tii America laga keenay iyo tii oo UK soo saartay. Dadka aaday u saacidayaan insha allah. Waxa waaye waxaa laga bilaabay dadka waayeelada ah yaa haddana care home maasha allah, waayeelada iyo dadkaasaa laga bilaabay, dadka 80 jirka iyo ka kor jiro. Haddana dhaqaatiirta iyo nursing iyo carers ayaa ku xigaan, care homeska waa la geeyey, haa la dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa iyo maaj insha allah inay wax badan qabsamaana laga rajeeyaa. Waxaa kaloo oo ayadana jirto waxbarashada dalka UK, waxbarashada dalka UK isko maxay ahayto imtixaanadii waa la kansalay, GCSE waa la kansalay iyo A levelka imtixaanadoodii, yaa teacher assessment iyo naqahe insha allah. Haa, imtixaanadii waa la kansalay yaa, marka maxay ahayto teacher assessment iyo naqahe. Tan kaleeto waxaa jirto 11 January next Monday waaye, isniinta soo socoto waaye. Waxaa jiro BBC 2 iyo CBBS inay kasoo gelayaan waxbarasho oo ciyaalka lagu caawihayo oo curriculum-kooda ku jirto ama syllabus-kooda ku jirto, ciyaalka loogu talagalay. CBBC waxay u dhigaysaa primary-ga, maxay ahayto BBC 2 na secondary school-ka. Waa wax waxbarashadooda quseeyo oo maxay ahayto oo loogu talagalay oo lagu caawihayo. Marka ninkii oo ka faa'iideysahayo waa maxay ahayto tuition lacag la'aan ah waaye, macnaha ninkii ka faa'iideysahayo meeshaasi ku jirtaa 2 saac maalin kasto yaa. CBBS oo primary-ga ah iyo BBC 2 oo maxay ahayto secondary school-ka ah yaa, 2 saac mar kastaba. Syllabus-kooday kuma tahay, curriculum-kooday ku jirtaa. Insha allah way ka helayaan BBC bites-kii ahay oo extract-sii yahay, kuwan waa ku loogu talagalay oo lagu caawihay. Waxaa kaloo jiro maxay ahaytoy laptop-yo iyo maxay ahaytoy iyagana ciyaalka lagu caawihayo. Iskoolkaada weydiiso haddii aadan laptop haysanin oo maxay ahaytoy oo waxbarashadii ciyaalku way u baahan yihiin, iskoolkaada weydiiso laptop-ka si lagugu caawiyo. Haddii aadan internet haysanina sidoo kale waa weydiisan kartaa iyadana yaahe. Insha allah qeyr badana idin dhaafay.